madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kormeerkan uu ku tagay xarunta guud ee jaamacadda Hargeysa waxa uu ugu kurgalay habsamiyad socodka adeegyada waxbarasho ee jaamacaddana ay bixiso isagoo madaxweynuhu galay fasallada waxbarashadu ku socotay waxaana uu xog waramay macallimiinta duruusta bixinaysay iyo ardayda tacliinta ku howlanayd kuwaasoo muujiyey dareenka farxadeed ee u hayaan in madaxweynahoodii uu ku soo booqdo iyagoo ku sugan goobihii tacliinta madaxweynaha ku soo dhaweynayna galaaskayga galaaskayga waxa la raawon ee wuxuu ka tirsan yahay kulliyada businesska waxay waxbarasho waxa lagu wadaa labo din suuq al-khafr rajama in wax loo balan qaado waxna ay ka baqan marka ardayda kale la yiraahdo inta soo baxaysa jaamacadda badal balagani waxa saala sameynaya waxa kale la sameynaya programkeedu diyaahay shaqo qaran madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ardaydan ku hawlan waxbarashada kula dardaarmay inay si mugla uga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo ee lagu samato bixinayo bulshada reer Soomaaliland ee ku sugan xeebaha dalka oo ay ku dhufteen roobab dabaylo wata waxaanu madaxweynuhu ardaydan ku bogaadiyey dadaalada ay ugu jiraan kobcinta aqoontooda si ay dalkooda wax ugu qabtaan haddaad ogaataan hal keliya dalka horumaraya haddaad ogaataan mustaqbalka dad ku sugaya inaa idinka tihiin oo xilkaa qaadaan odan cidda ku halayan dalka horumaraya laakiin mustaqbalkii idinku idisaaray saa u shaqaysaan waa da-diin oo kale meel kasta jooga jaamacadkasta jooga iskuul kasta ku jira marka dadka waaweyn waxaa ka qaadanaysaan waa ay arag maxay waxaasaa ku dhaceen marka waxaas dhacaan maxaa ku dawan jirteen wixii lagu dawan jiray hadduu qalad yahay waa saxiixtaa inaad mas-uuliyadda u diyaargarowdaan oo noqotaan dad dalkan ka saara dhibaatooyinka ku jira awdal waxaa ku barakacay oo ku xoolowaay ilaa lixiyo toban qof ayaa caawa xoolan diinahay gurinahay tolaysna bushadoo rola sagaal qof waa ilaahay kuwa baashay dhacday dabashay dhacday herkii geeri dibaysay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa kale oo booqday xarunta lagu dejiyo qaabka maamulka maaliyadda oo ku taala xarunta jaamacadda Hargeysa iyo sheebaar caafimaad oo ka howlgala jaamacadda madaxda gacanta ku haysa xarumaha iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa madaxweynaha ugu xog waramay sida xarumahani ay u shaqeeyaan iyo ahmiyadda ay u leeyihiin qaranka Soomaaliland. certified public accountant ee ku dhawaa iyo taa waxa wax laga yaabo 1000 qof ee master sita qol qof baa ka baxsa ama toban qof hadii aad qof gaadho halka gaaro oo halka ku sareysay badan ardayda soo dirnay kuwii dambe ee imtixaanka dib ugu noqonayaan warqadoodu waa saxay lacag badan oo ku bixinaa.